السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن هلكم والدنيا تونيفاية كسر وهذا برامج كان وانكو يجدونا هورا لحرير ودن كيثوبيا السيجارة برامج كان وحانو يجدونا لحناها ودن كتركيا رجب داي بردق وسيطو ساها وقرب استاقا ياه لقيسا امر رجل زرها ودن كيثوبيا ايو ابي احمد او مركلاتو اوه بورور سنايا لنا عيادا دقال كوليكو هيا الدولة ديسا سيو ساقاد عيو waxaana qaaday talaabooyin oo horay meel ugu saaray kooxdii TPLF ee dagaalka labada sano oo kala dhaxayay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia qofkaas ayaan halkan ku eegi doonaa oo faahfaahsan muqaalkan saaxiibadeena la wadaago wadna ku mahadsantihiin sidaad mar walba noola socotaan waan idin ka mahadcelinayna waddanka Ethiopia dagaal kala duwan ayaa ka jira si gaar ah deegaanka Oromada waa isku hayaan jabhada oo la ciidamada gaarkee deegaankaasi iyo kuwa military ah oo gacan siinaya dagaal culus ayaa u dhaxay kuwaasi oo aan gaabis ama kala go'ol ahayn muddooyinkii ugu dambeeyay baaqay kala duwan oo soo baxay oo heeda xuquul insaanka ka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca bini'aadamtinimada iyagoo sheegay in ciidamada halkaasii ku diriraya ay dadka shacabka ay waxba galabsanin dhibaatooyin u geysanaya waxay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo ciidamada gaarka ah deegaanka Oromada ugu yeereen inay dhinacooda ka waantoobaan talaabo kasta oo keeni karta in la dhibaateeyo shacabka deegaankaasi sidoo kale to dhinacyada kale ka soo horjeedo jabhada oo la ugu horeeyso ayay ugu yeereen inay arintaas iyada wax ka qabtaan oo ay dagaalka ay dadka shacabka ku hayaan ay joojiyaan waxayna sheegeen hadii ay taasi dhici waydo in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah iyo in lagu xisaabtamo wixii halkaasii ka dhacay oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah xuquuqda aadanaha hadalladan ayaa waxa keenay maalmihii la soo dhaafay oo galbeedka deegaanka Oromada ay dhacdooyin kala duwan oo dilal iyo gubista deegaano iyo xoolo la dhacay intuba ay ka dhacayeen taasi oo ay hay'adaha xuquul insaanku si weyn u cambaareeyeen sheegayna in ay hayaan tiro badan oo kufsi dhaawac iyo dhimasho intaba loona baahan yahay in tacadiyadaas iyaga la joojiyo dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia dhinaceeda waxay sheegtay inaysan wax lug ku lahayn haba yaraatay arrimaha noocaas ah ayna doonayso in ay nabad iyo xasilooni deegaanadaasi ku soo dabaasho laakiin kuwa tacadiyada iyo dhibaatada wada ay jabhada oo la yihiin halka oo la lafteed waa dawladda federaalka waddanka Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Ahmed ku eedeynayso inay yihiin kuwa talaabooyinkaasi iyo dhibaatooyinkaasi qaadaya amaba iyaga oo dadka ku andacoonaya inay taageerayaan oola inay u dilayaan isku soo wada duduube si guud deegaanka Oromadu dagaalo ayuu wajahayaa Abiy Ahmed ayaana hadda dejiyay qorshihii uu dagaaladaasi ku soo afmeeri lahaa dagaalku intaasii oo kaliya ma aha ee dawladda deegaanka amxarada dagaalo aamusnaan ku socda oo dadka qaarkood ay leeyihiin kamaba gaabsadaan kuwii waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay ayaa ilaa hadda halkaasii ka taagan dagaalkani waxa uu dhaxayaa si toos ah ciidamada federaalka ee dawladda Ethiopia oo ay taageerayaan kooxo kooban oo ka tirsan ciidamada deegaanka amxarada laakiin dhinaca kale to qaar ka mid ah ciidamada deegaanka amxarada laftooda oo gadooday jabhada faana qayb ka mid ah iyo jabhadii cusbayd ee dhawaan lagu dhawaaqay ayaa dagaalka iyaguna isku bahaystay oo qayb ka dawladana wararka iyo dagaalka ku wada wada dhinacyadan kala duwan ayaa waxa ay isku maandhaafsan yihiin qaabka loo wajahayo kala dirista ciidamada gaarka ee Liuga loo yaqaano oo deegaanada qaarkood ay horeyba u kala direen ama ay talaabooyinba u qaadeen arintaas lafteed waxaad moodaa inay dhicisowday oo aysan taagnayn halkii loogu talagalay amaba sidii loo qorsheeyay inaysan ilaa iyo hadda arintaasi ahayn mid u dhacday sababtuna waxay tahay inaysan deegaanada kale ee waddanka Ethiopia ilaa iyo hadda arintaasi si rasmi ah u fulinin marka laga reebo deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisu aad moodo in uu qaab kale oo adeegsaday ciidamadii gaarka ah ee deegaanka oo intoodii badnayd boolis laga dhigay ilaa iyo haddana qaarkood ay xiriyaha joogan oo hawlihii ay sii wadaan deegaanka amxarada dagaalka ka socda isaga laftiisa sidaasi oo kaleeto ayaa eedeymo kala duwan dawladda federaalka ay la kulmaysa
waxayna tani ku soo aadaysaa inta aynaanu gelin arinta ay ku soo aadayso deegaankaasi waxa jira iyadana tacadiyo la sheegayo inay ciidamadu geysanayaan labada dhinacbana eedeymo ayaa loo jeedinaya eedeymahaasi kala duwan ee dhinacyada loo jeedinayo marka aan fiirino xaaladu sida ay tahay iyo xiisadahan isxambaarsan ee marba marka ka dambaysa sii kordhaya waxa lagama maarmaan noqotay in ay hay'adaha xuquulinsaanku dhinacyada culay saaraan oo ay u sheegaan inay dagaalkaasi joojiyaan nabad iyo xasiloonina deegaankaasi ku soo dabaalan dawladda federaalka ah oo wada qorshe kale oo la mid ah kii ay wuqooyiga ku weerartay oo ah in ay hayso wadada saxda ah iyo waliba ilaalinta sharciga sareyntiisa ayaa dagaalkaasi iyadu ku jirta qolyahan deegaanka buuraleyduna waxay leeyihiin waana lagu soo duulay oo abi oo wata fikrad lagu soo shubay oo dhinaca Tigray uu kala yimid kadib wada hadalladii ayaa anagana dilaya oo na dhibaateynaya oo na xasuuqaya oo na caqabadeynaya oo dadkayagii dilaya doonayana deegaankanaga inuu ka dhigo waxba kama jiraan laakiin dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waa ay diiday gabi ahaan beedeymahaas iyaga waxayna sheegtay inaysan u kala duwaneyn shucuubta kala duwan ee waddanka Ethiopia dagaalada ka socda waqooyiga waddanka ee deegaanka amxarada ama dhinaca galbeed ee waddankaasi iyo waliba koonfurta intuba waxaad moodaa inay mar kale to xaaladda waddanka Ethiopia xasilooni darada ka jirtay ay halkeedii ka sii socon doonto oo ay culaysyada ra'iisul wasaaraha ku sii kordhinayso xilli dadaal xoogan ra'iisul wasaar Abiy Ahmed ugu jiro inuu wax ka qabto caqabadaha kala duwan ee kaga yimid dhinacaas iyo dhaqaale xumada iyo dagaaladii iyo ismaandhaafka iyo kala aragtid wanaagsan siyaasadeed intaba waxay tani ku soo aadaysaa xilli dawladda Mareykanku ay dhammaan eedeymihii iyo cunaqabataynadii la xiriiray xadgudubyada xuquuqda aadanaha ku saabsanaa ee dhowaan ka dhacay ay ka baxeen oo halkaas ay dawladda Mareykanku gabi ahaanba waddanka Ethiopia ka saartay talaabada uu Abiy Ahmed qaaday ayaa waxay tahay in uu lacag aad u fara badan uu kaga soo iibsado ilaa iyo $100 million oo dollar lagu sheegay diyaarado saddex ah oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo mar kale dib loo casriyeeyay dagaalka waqooyiga waxaa la xustaa markay xaaladu adkaatay oo Abiy Ahmed uu furimaha tagay gaar ahaan magaalada caasimadda deegaanka Cafarte Samara waxa uu ka kiciyay diyaarado aan duuliyaha lahayn kuwaasi oo buurihii ay saarayeen gudadkii ay galayeen iyo meel walba ay marayeenba uga dhaartay in ay si toosa u dhaqaaqaan ciidamada kooxda TPLF halkaasina guulo waaweyn ka soo hoyay markii uu bogay mar kale ayuu Abiy Ahmed saddex diyaaradood oo cusub oo casri ah uu soo gatay oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo Turkiga uu ka soo gatay waxa uuna sheegay in ay horumarinta amniga waddanka iyo xasiloonida qayb ka noqon doonaan laakiin dadka qaar oo arrimaha siyaasadda iyo amniga falanqeeya waxay leeyihiin waxa ugu weyn ee Wabi uu soo gatay waa in uu awoodiisa militarigana ku sii kobciyo dagaaladan hadda socdana uu kaga qayb qaato waliba dhinacan oola oo la bixin laayahay marka laga tago in ay in muddo abuuraha ku jiri jireen haddana dawladdu waxyaabo badan oo ka caawiya arrimahaas ayay u baahan tahay waxayna doonaysaa inay magaalooyinka kaga saarto oo ugu yaraan buurahoodii ku celiso kooxdan oola.